بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا نبينا محمد ضمان مدحد حسبك يا مدحد دقنك مرت الشرفك يا مشرحة ضمان وحن ليه هوينك يا صحافة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحن فيلي ووقت دنبو وهذا الليل وبحمايه ووقت دنبو هذا اللي ربي حمايه و اريكوبن marka hore abdirisaaq wa soo dhaweeyneena wax leena abdirisaaq oo wadana ku soo dhawo marka labaad deegaankii meeshii waday wax leena way idin ka gudoonay wa goola tagayay codkii iyo ducada soo raaciya marka saddexaadna ida galo waliba de abdii ciiso fara sheegtay hada farana sheegateen abdirisaaqna amaanteen bal iyo idinkana idin ka dhicin anagana nagu dhicin soo tacabkiisi baa la idin ka baahanyahay tacabkiin ninka iyo fariyaha sheegteen baa la idin ka baahanyahay hadii la ka dhigo waxaan ugu dambeysiinayaa ereyga dardaarana abdirisaaq waxa kaliba ku sugeysa hawl ay doorasho u horeyso tacab u horeeyo hadhowna magaalada uu khadar ka sheekeynayay dunida looga yaqaano Dusty magaaladii Boorka iyo City of Flowers flower kale lagu sheegi maayo baciiba flower lagu sheegaya taasaa lagu shaqo geynaya marka shaqadeedii baa taana lagaaga baahan yahay dadaalkeedii baa lagaaga baahan yahay waa ku soo dhaweynayna anagu hadii Alla ka dhigo insha Allah taala tacabkaasa ku sugeeyay dhaxda u xiro dadaalkeedii la kaalay ilaahayna kaasho waxaanan ilaahay subxaanahu wa ta'aala kaaga rajeynayaa inuu kugu astro kugu guuleeyo xilka kuna gaadhsiiyo haduu khayr ku yahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waa gabagabadii baynu ku dhownahay marka waxaan jeclahay inaad sidaa ugu fadhidaan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo